هذا دتك فرها لوقا وجودها ودنك غريقة مرك أي تجان ودمك كلاء مدة يوروب أو كم ده ودمك سحاي شيس كي دبلن محاه كده عيا وقف سنة يا شكر جولاد علمي وعجبر صوماليات أو هري فرها لوقا غريقة أو تكتي ودنك السودان أو هذانا ودنك السودان أيديب وسعليان غريقة مجال الأثنيس أيام كل كلمي وعائلة جشك أيسي بلسنا أي واحد عين مركي أي سوق ليسي غريقة إيه مركي أي تكتي سودان إيه مركي لوسع لي غريقة سيد أي حالة ده النقطي إيه وليبا وحا أي دولة غريقة وقوته ذاتك لوسع لي ودن كوضا turkiga aan ugu soo baxay magaalooyin badan sida turkiga alxamdulillaah turkiga ilaahay markii hore waan ugu soo badbaadiyay ayadoo la soo maraayo bad yaani oo dhibaato badan dadka ay kala kulmaan dadka qaarkiis ay ku dhintaan anaga ilaahay waan ugu nabad keenay alxamdulillaah mar alaalay markii aan imid griiga sidoo kale ilaahay wuu iga fududeeyay oo waxaan helay documents aan gatay waxaan ku aaday wadankaas Sweden Sweden markii aan tagay waa laga soo dhaweeyay Sweden markii aad tagtay sidee ayay ahayd xaaladaada sidee ayaan ku dalbatay qaxootinimada aad ka dalbanaysaa wadanka Sweden een waxaan tagay meelaha oo la iska dhiibo een markii waa la qaabilay een markii aan muddo joogay waxa la sheegay in ay farahaygi soo bixeen een dawladda Greekana loo diray aqbaar hadii ay soo codsadaan leegu celin doono markii een maxaa dhacday in dawladda Greek uu 3 bilood iga aamusnaado 3 bilood kadib uu ka soo jawaabo anigoo isdhahay yani markan waa lagu qaabilaya oo haan leegrahaygan oo ii sheegay 3 bilood hadii ay ii dhamaato in ay go'aan iga gaarayaan dawladda Sweden ee shukri waxa aad sheegtay in markii wadanka aad Sweden aad ka dalbatay in qaxooti ay aad noqoto qaxooti aan wadankaas ugu nooshaan waxa tiri waxa la soo helay farahayga ma u sharxi kartaa dadku dhageysanay waxa laga wado farahayga faraha waxa waaye marka aad dawladda Greek soo gasho waxa laga qaadaya faro farahaas oo ay computerka ku xareeyaan si dawladaha kale hadii aad tagto kulli waa ka soo baxaya faraha yaani waxa ka wada wadanka Greek oo kamid ah wadamada la isku dhaho midowga Europe faraha laga qaado waxa la micna tahay hadii aad ka dalbato qaxootinimo wadan kale oo ka tirsan midowga Europe in marka aadan xaq u lahayn inaad ku noolaato wadamadaas oo dib lagu soo ilaa wadan Greek Soomaa ha saase idheen waxa idheen qofka marka uu isdhiibo oo may qofka marka uu ku soo hormaro wadan kale oo wadankaas uu faraha ka qaado wadan labaad iska ma dhiibi karo wuxuu xaq waxa xaq u leh wadankii uu ku iska dhiibay okay maadaama sida aad sheegayso faraha laga qaaday wadanka Greek sababaha marka aad adiga iyo dad farabadan oo kulamida aad uga cararaysan wadanka Greek oo aad u aadaysan wadamada kale ee ku yaala qaarada Europe sida wadamada Scandinavianka ama Sweden oo kala wad adigate tagtay maxay tahay sababta aad uga cararaysan wadan Greek walaa sababta aan uga cararayno waxa tahay Greek aad ayuu u dhibaato badan yahay waayo dadka wax uu siiyo ma jirto marka oo soo gasho hadaad isdiibtana kaar aad magaalada ku joogto ku siina hadii lagu soo celiyana kaar aad magaalada ku joogto un buu ku siina wadamadaas kala hada aniga muddo yar aan waxaan ku soo noolay wadanka Sweden yani muddo yar aad waxaan dareemay in uu u dhaxeeyo yani wax aan يعني فرق وين ينو دحي نو دحي يعني مركي ان جوغي غريغا اي مركي ان جوغي سويدن يعني نولشيد واخ وين او دحي اوكي مركا دولد سويدن اي كوغو سو علينيس اي ودنكا غريغا واخد نو شكتي ان اي هيلين طلب ام عودسي وي ميد ودنكا غريغا تاس او اين ديب لوغو سو علي ودن غريغا معنيهدو تاس واخ ويان ان اد كهليسو نولشاد او دمسترن ودنكا غريغا الا ايو هدا aad ku sugantahay muddo ku dhow bil ama laba bilood sida aad sheegtay wax xaq ah oo aad u baahneyd oo ama ka maqan oo wadan Greek aad ka weysantahay ma jiraan een markii hore aniga Sweden ka isoo celiso waxay ii sheegtay in aan xaq u leeyahay Greek-ga oo Greek-gan isiin doono nolosheyda markii aan imid oo airport-ka aan ka soo degayay waxa la igu soo dhaweeyay yani soo dhaweeyay fiican laakiin markii baabuurka la igu soo qaaday waxa la igeeyay xabsi waa la xiray 5 maalmood aan xirnaa maalintii 6aad waxa la idhahay soo bax free ba tahay waxaan dalbaday maxaan free ku ahay markuu wuxuu yiraahday waa baxaysa magaalada aaday markaa ana waxaan dhahay magaalada qofaan ka aqaan ma leh dad ii ma joogo adinka isoo celiya adinka meel igeeyo waxay igu jawaabeen yani anaga waxaan ku hayna malaha ee ord magaalada iska cil kaarkaasna qaado
هدي إذا كلا أن أؤجنو سيدات كام وقتوا حتى يقف لواتي سن الله مدى حقوقي كلا أي مركز سعتدا ودون أي نسول فان ودم دميدو غيره ما إسكود إذا إنه ما لحريرتين جوا مركز حتى أدول هذهين واتكيشان سيدا مثلا نلش يودا مسترن عافمات كوك كلا يوحي لمدك مجرد ضد أديك كلامدا أوردي ومركز يعني وحون ومعلومات وقصة هلاي جودها ودن جريج. way jiraan dad badan sida hadda aniga markii oo aan joogay yani laba week waxaan tagay meel oo la dhaho GCR ta oo aan islee isdhahay yani waxbay ku siin doonaan waa u tagay waxay balamiyeen marka la u tagay way balamiyeen yani saddex mar walba way balamiyaan dad waa arkay oo xanuunsan ay daaweeyeen dad waan arkay ay dhahayn deegaan ku siinayna waxa cun lahayd adiga raadso laakiin aniga wax ay ii qabteen ma jirto marka macnaheedu waxa weeye dowlad Greek inkastoo ay kamid tahay wadamada la isku dhaamiday Europe haddana weli sharciigooda ma qabo ama wax gelin ah ma siinayo dadka marka ay faraha ka qaadaan ama sharciyada ay ku siiyaan wadan Greek Soomaa wax tixgelin aaniga kama helin dadka oo kalena waa ila mid yani dad badan ay jiro oo hadda oo aniga amal ay oo laga soo celiyo wadamadaas kale ilaa ay hadda uma arkin yani qof noloshiisa ay wax ka bedelantay yani anaga iyo dadka soo galaya hadda waxaan islaana ma jirto isku mid aanahay dhibaatooyinka soo jira ayaa haddana Soomaalida ay sii wadaan safarkooda tahriibka oo ay ku imaanayaan waddanka Greekga ayagoo taas u aaneynaya dhibaatada iyo amni darrada ka taagan gudaha waddanka Soomaaliya oo ay aaminsan yihiin in ay sidaan u dhaanto intii ay sii joogi lahaayeen waddanka Soomaaliya barnaamijkii aan ugu hadlaynay sahanka nolosha tahriibka oo aan ku soo qaadanay xaaladda qaxootiga Soomaalida waddanka Greekga waa naga intaas tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo.